inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah naxariistay waxa askar lagu sameeyay magaalada jigtiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida hal abuurkii suugaanta iyo gobnoowdirkii umada Soomaaliyeed abwaan maxamed abdullahi sangub oo maalmukoor ku geeriyooday caasimada Itoobiya Addis Ababa aska qaran ee loo sameeyay abwaanka oo lagu aasay qoboro ku yaala duuleedka magaalada Jigjiga waxay isugu yimid inta badan in dheer garad abwaano quraayo hal abuurka bahda fanka siyaasiyiin aqooyaan odayaasha madaxda deegaanada Soomaaliyeed ee gudahanba geeska Afrika xigtadii abwaanka iyo shacab weynaha Soomaaliyeed oo tiro badan qaar ka mid ah madaxda ka socday dowladda Soomaaliya sida maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka Jubaland iyo wadamada Djibouti iyo Somaliland abwaanada indheer garadka aqooyahanka saaxiibadii aqoonta durugsan u lahayd marxuumka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa ay xukuumadiisu qaban qaabisay aaska ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyay aaskaasi qaran ee uu loo dhigay Allah uu naxariistay abwaan sangu waxaanu tacsi u diray eheladii abwaanka iyo guud ahaan booma Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku abwaan maxamed cabdullaahi sangub oo ku dhashay magaalada dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 23 sano wuxuuna suugaan kala duwan oo kula diriday siyaasiyiinta kala duwaneed ee lagu gumaystay umada Soomaaliyeed suugaantaasi kala duwaneed ee abwaanku uu ku sheegay umada Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa nin ku siray wax ku sheeg nin ku siiyay kuufan nin sirbeebka qariyay allahu naxariistay abwaanka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariisto abwaan maxamed cabdullaahi sangub oo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed oo maanta askar lagu sameeyay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa isugu yimid guud ahaanba umada Soomaaliyeed ee kala degtay geeska Afrika Hamse Chaam Hussein Hamse Wowo Star TV.